Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Kusoda wada my channel keiga Adna Henna and Cooking. Maanta waxa idin wada lima achar oo si fudud loo sameynayo. Inta waxa igu diyaarsan hurud and cusbo liinta. Aan rabo inaan ka sameeyo lima achaarta. Sidoo kale inta waxa igu diyaarsan liin dhanaan oo caag ku jirto oo biyaysan iyo basbaaskii oo idin tusaasaan u suurto gelinaya maanta. Waxaan soo diyaarsanayaa digsi, waxaan rabaa xoogaa yar inaan karkariyo wax yar inay soo iisoo badbadan u baahanahay. Liintan ku shubanaa, wax badan ma rabi inaan sameeyo aniga, lix xabo liin waa igu filan tahay. Insha Allah waxaan ku shubanayaa xoogaa biyo ah, biyaan ku shubanaa insha Allah. Waxaan rabaa dabka inaan saaro wax yar inay ii badbado insha Allah. Waa kana dabkaan saaraa, wax yaraan rabaa inay ii badbado insha Allah. Waa daboola, waa isku soo naqanaynaa markay badbado. Waa kana waa badbaday wax yar 10 daqiiqo kale, wax yar adiga markay hal mar soo gadoonto kadaji insha Allah. Waa kana aniga waa damiyey, waxaan rabaa inaan ka bibixiyo insha Allah. Waaka waa ii karkarti liintii, diyaar waaye hadda. Waxaan waa ka bibixinaa. Aaday u fududdahay liintaaneeti, isla caawa waa ku afuray insha Allah. Haddaa qadaynayso waa ku qadeyne, haddaa quraacanaysid markaas waa ku quraacane, haddaa casheynaysid markaas waa ku casheyne. Maasha Allah aaday u fududdahay, barowee inakane. Haddana waa soo jarjaraa. Inta waaka waxaa igu diyaarsan mindidii iyo alaabtii. Waxaan rabaa inaan liintii aan soo karkariyey oo ii qaboobday inaan jarjarto insha Allah. Waa kana liinta waxaan rabaa inaan jarjaro. Waa idin tusaa. Waan jarjartay, waa kana waan jarjarayaa liinti. Waan soo jarjaray dhammaantii, xabadii waxaan ka dhigay 8 xabo. Maasha Allah weela i diyaarsan, weelkan ku shubanaa insha Allah. Haddana weelkan ku shubanayaa, waxaan rabaa mar labaad haddana inaan dabka saaro oo isku dardaro alaabtaas ii diyaarsan insha Allah. Aad iyo aad u fududdahay. Waa kana waxaan rabaa haddana basbaaska inaan jarjarto insha Allah. Waa jarjaraa, waa idin tusaa. Qalaada ii diyaarsan, qalaadadii aan ku shubaa. Waxaan rabaa makiinadii inaan ku soo shiido basbaaskii. Waa idin tusaa markaa soo shiido insha Allah. Waa soo shiiday basbaaskeygii, waa ii diyaar insha Allah. Waa idin tusaa haddana saan iskugu dardari doono hadduu Allah idmo. Inta waxaa igu diyaarsan digsigii, waxaan ku shubayaa xoogaa yar saliid ah. Waa kana saliida wax yarsana waan ku soo shubayaa basbaaskan insha Allah. Wax yar markii saliida ay
kululaatay basbaaskan ku shubtay basbaaskan rabaa haddana wax yar inaan kariyo waan daboolaa insha allah waa isku soo naqanaynaa wax yar basbaaska markuu ii karo waa kana basbaaskii waa ii karay wax yar waa ii gursaday haddana waxaan ku shubayaa huruudkii ii diyaarsanaa ayaan ku shubaa insha allah aan ku kalaankala hadduu alla yiraahdo aaday u fududahay insha allah haddaa ka heshiin kommentiga iigu soo qora waxyaalo badanna waa idiin soo gelinaa hadduu alla yiraahdo insha allah waxaa u baahan tihiin kommentiga iigu soo qora saa idiin ku soo geliyo insha allah sheer gareeya asxaabtiina haddana waxaan ku shubayaa cusbadiiyaan ku shubaa hadduu alla yiraahdo waa ku gedgedinaa weli bahasha waxa waaye fari kama qodno faa noole hooshii weli way socotaa basbaaskii huruudkii wixii dhan aan ku shubay haddana waxaan rabaa inaan ku shubo liin dhanaanta liintii ii jarjarnaa meeha ii taalay aan soo qaatay basbaaskii aan ku shubaa iyo wixii aan isku dardaray dhan liintii aan ku gadinaa haddana dabka ma ii dheero wax yar dabka waa ii gaabsan yahay waxaan ka rabaa xoogaa inuu uu iska gaargaaro hadduu alla yiraahdo soo iigu karsamo aan caawo waa kana liintii wax yareed ii badbaday xoogaa markay badbado dabkan waa ka daminaa dabka ma kusii dheereynaayo insha allah waa soo gadinaa wiilan kusoo shubaa waa diyaar waa idiin tusaa waa kana maasha allah liintii waan kariyey waan diyaariyey weelan ku diyaariyey waa diyaar waa cuni kartaa isla caawaba waxaa idiin tusaa haddana dadkii caawada ku afuray oo iyagoo ka sheekeynaya liinta maasha allah waa kana diyaar waa baroobey idinkana خلاص نقرب على كده